waxaan cadaynayaa nabadda ceeri gaabo iyo gobolka sanaagba inay ku jirto in cid walba rabitaankeeda lagu ixtiraamo. Mana soconayso awood sheegasho iyo isu dowladayn, taasina ma aha mid nabad keenaysa, ee waa in xalka nabadda la agbaaro. Tani waxa ay noqonaysaa fariin hurin colaadeed ah oo uu soo diray garaad jaamaca garaad Cali, taasi oo ku wajahnayd magaalada ceeri gaabo oo haatan ifafaale nabadeed iyo waanwaan laga wado. Isimkan siyaasadda ah iyo colaad oogista si weyn ugu dhex milmay ayaa soo diray baaq shan qodob ka kooban, kaasi oo ku wajahan nabadgelyada magaalada ceeri gaabo iyo colaadda muddooyinkii ugu dambeysay laga hurinayay halkan. Baaqiisan ayaa ahaa mid uga sii daraya oo aan waxba ka bedelaynin sidii ay xiisadu u taagnayd. Hadallo duur xul ah ayaana uu u badnaa, inkasta oo uu sheegay inuu taageerayo baaq nabadeed oo ay habeennimadii xalay ahaa soo saareen garaadada magaalada Laascaanood oo uu isagu ka maqnaa. Sababta uu uga maqnaa ayaa xeeldheerayaasha dhinaca dhaqanka falaqeeya ay shaki geliyeen, iyadoo uu muuqanaysay inaanu kala aragti ahayn baaq nabadeed ee ay soo saareen dhiggiisa. Ay isku aragtida yihiin sina wax u wada doonayeen. In la sugoba garaad jaamaca ayaa soo diray fariin ay ku dheehan tahay dhiif iyo dhafoor taabasho. Warka qoraalka ah ee ka soo baxayna waxa uu ku bilaabay inuu tacsiyadaynayo dadkii ku waxyeeloobay qalalaasihii iyo rabshadihii ka socday maalmihii ugu dambeysay magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Lambar laba, waxa uu yidhi, waxaan taageerayaa bayaankii nabadeed ee ka soo baxay isimada dhaqanka ee beelaha dhulbaxantay habeennimadii xalay ahaa. Qodobkiisa saddexaad ee uu fariintan kaga hadlayay ayuuna jaamac garaad Cali ugu gudbay hurin colaadeed iyo rabitaankii uu dabada ka riixayay oo ahaa inay magaalada ceeri gaabo noqoto laba daamood iyadoo aan u samaysnayn. Waxaana uu sheegay dadka haatan nabadda hadal hayaa inay ka daydayaan meel aanay jirin. Inta aan nin walba rabitaankiisa lagu ixtiraamaynaa, magaalada ceeri gaabo aanay nabad iyo xal ka imanayn. Isu dowladayn iyo awood sheegasho wax uu ku tilmaamaynaa aanay ka soconaynin deegaanka. Rabitaankiisuna ma aha mid qarsoon ah, waa in magaalada ceeri gaabo ay laba dhinac noqoto oo laga taago calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Tanina ma noqonayso isu dowladayn iyo awood sheegashe ee waaqica ka jira magaalada sida uu yahay ayaa suray calanka Soomaaliland iyo tawxiidka leh. Dhinacyada doonaya inay rabitaankooda ceer gaabo ka fuliyaan ayaan waxba ka bedeli karin sida ay u taalo. Qodobka afraad ee bayaankiisa ayaa garaad jaamac waxa uu dhaliilo iyo eedo dusha uga tuuray madaxweynaha Soomaaliland iyo ciidanka qaranka, kaasi oo uu sheegay fadqalalada iyo beegsiga beelaha daarood inay iyagu ka dambeeyaan. Duulaan ayaa deegaankan lagu yahay buu yidhi, waxaana ka dhasha duulaanka dagaal isdifaac ah. Dhacdadii ugu horreysay ee magaalada ceeri gaabo ka dhacday rabshaduhuna ay ka bilaabmeen, haddaynu dadka dib u xasuusino, waxa ay ka dhalatay ciidamo ka yimid magaalada Laascaanood oo weeraray saldhig uu leeyahay ciidanka booliska ee Soomaaliland. Tanina waxa ay meesha ka saaraysaa in cid gaara duulaan lagu yahay, sababtoo ah beelo kale oo daarood ah ayaa degan magaalada ceeri gaabo, kuwaasi ayaana duulaanku uu ku dhici lahaa. Tallaabadii ugu horreysay ay colaaddu ka dhalatay waxaa bilaabay beelaha dhulbaxantay, haatana garaad jaamac ayaa eedda cid kale dusha ka saaraya. Tanina waxa ay noqonaysaa falsafad ay siyaasiyiintu isticmaalaan iyagoo khaladkooda og sida oo kalena rabitaankooda u samaynaya dariiq iyo dareen kale oo uu markasta ku saxsanaado. Si kastaba ha ahaatee, fariinta laga helay garaad jaamac garaad Cali ayaa noqonaysa mid hurinaysa colaadda magaalada ceeri gaabo, waxaana uu si gaara isagu u soo gudbiyey aragtidii uu kaga duwanaa garaadadii kale ee habeennimadii xalay ahaa ku baaqay nabadgelyada oo iyaga laftoodu eedeynayay. Beele aan degin magaalada ceeri gaabo iyo suldaanka guud ee beelaha Habar Yuunis oo ay ku tilmaameen inuu u shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi.